قار كميدة دادك مقال كلا يكونو المقالة دا مقدشو ايا ماان تريقب نباحي كغسو هر جيدان حاد اللوان حلبان سرادو وكترسان بارلمانكا سوماليا ايكا جيدي سيفاديق بارلمانكا كاسيو ها ان ايسان عاونادو باهنين دادك مقال كلا دادك مقال كلا يسوغو سو بحي فقاراها تالة درجركة دا سوني مقالة دا مقدشو ايا واتي بورول ايكو قرينهين اريو ايكو موجينيان سيدا ايكاسو هر جيدان حاد الكاسو بحي حلبان دا ugoreen waxa banaanbaxa ka hadashay macalin Samira Abdullah Diriye oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa dadka maqal kala ee magaalada Muqdisho ku nool ana waa magacay waxa Samira Abdullah Tuale gacid waxa ku sheegay rabaa xidna maatis sirad waxay dhahday dhagax dhagoolka muubaahdin caawin muhiim ma ahan laakiin muhiim waa dhagool in caawiyo waxaan dhagax ka maqlo dadka ma hadii kariyo أنا وحيري صار ده هاك مخل كرا لكن وكوديب وعلس ما هاد يجري هل يعاف قف ده هم عاف ما تك هستو قف ده ها عاف ما تك ما له عاف ما تك أو ده ها عاف ما تك أنا كهني عاويو أنا كه عاويو وحاب باهن هاي إنا ترجم حاب باهن هاي وحم مخل كري ما حد كسبنا عاو باهن هاي وقدام بين قار كم ده دتك مخل كلا يسدو كلا حبنا كهل ليه مجو ده أو كلا قيب كلا بنام بحه ayaa ka hadlay arintan waxaana mas'uuliyiinta dawladda Soomaaliya ugu baaqeen in si degdeg ah wax looga qabto cabashada ay qabaan dadka maqal kala isla markaana la raadiyo xuquuqda kaga maqan dhinaca dawladda xilibaan sarado ayay kula taliyeen inay raali gelin buuxda ay ka bixiso hadalka dhawaan ka soo yeeray دوغا هلي جسكي يو إدالة يو ملحوالين وعاوينا دي دهل بس وحيو ده هاي عانيك آي دي أو باحن هاي آي دي نما هاي سنو ما عانيك سجدك مركز وبح السعوديد أسكري والي حيرا والي خبا محاكا هلي يعني وحم مقلوي أف ما حد يكري إنا حاربا إنا dawladda hadina caawiyo na ID hal sameeyo maanta waxa mucaaradda waxa socda magaalada Muqdisho marka waxa la rabaa dawladda Muqdisho joogaan oo nafada maanta mucaaradda soo qaadeen waxay rabaan in wax loo qabto oo sida madaxweynaha iyo wasiirka Xamsa iyo maxalla ay xasiis Sheekh Maxamuud sida loo warkeeno markaana waxay u baahan yihiin marka waxay u baahan yihiin sida wax u qabtaan dadko nafada dadko waxa maro jisa ii dadka waxa weyn dhola ii dadka dhowlada sadax dhowlo marka waxa la rabaa markaanayti dadka dhigoodi dadka nafada waxa loo qabtay dadka kala dhowlada marka wax malni qabanaayo wax malni siinaayo subxaallaah marka dhowlada maanta way joogan waxa u baahiyeen sida dawladda loo warkeeno adigoo lixaad qaba maanta goobaha adeega bulshada haddaad u shaqo tagto amba aad micnaha wax ka doonatay waad u baahan tahay gurmad amba qof micnaha ku caawiso sida haddo isbitaalada xarumaha immigration oo kale alaashada sugnaanta marka goolka banaadir iyo dowladda Soomaaliya waxaan ku codsanayaa inay mudnaan gooni siiso dhagoolayaasha xilibaanada ay micnaha ka cabanayaan micnaha inay raaligelin degdeg ah siiso dowladda Soomaaliya si gaar ah xuquuqdooda ugu taxadirto baaqa ugu weyn xilibaanada ku codsanaya waxa tahay in madaxda dowladda ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dawladda Soomaaliya iyo golaha shacabka baarlamaanka in miisaaniyada u soo biyaan dadka naafada ah qaasatan dadka dhagoolada ah aan yaani cid u hadasho aysan jirin waayo ma haystaan iskuul toos ay dhigtaan ma haystaan waxbarasho ay aadaan ma haystaan macallimiin si toos ah wax u baro ee iskuulada ah intan shacabka Soomaaliyeed ay wax barato ee dawladdu iskoolaadka u soo bisay lacag la'aanta ah ma jiro iskuul gooni ah ee dhagoolada aadaan ee naafada aadaan marka baaqaasaan daraya dawladdu maxamed idle universal tv muqdisho